wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Cismaan Jaamac Aadan oo weheliyo isku duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye ayaa waxay subaxdii hore saaka ay qaar ka mid ah iskuulada hoose dhexe ee dawliga ay u qaybiyeen buugaag loogu talagalay in kor loogu soo qaado tayada waxbarashada iskuulada dawliga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye, isagoona ka warbixiyay muhiimadda ay leedahay in buugaag saaka loo qaybiyo qaar ka mid ah iskuulada dawladda. Ujeeddadeennana ah in maanta layna gaarsiiyo dhammaan manhajkii waxbarashada ee qaranku lahaa ee dugsiyada hoose dhexe dalka oo dhan la gaarsiiyey, gaar ahaan dugsiyinan Muuse Xuseen Hodoon oo nasiib u yeeshay inuu wasiirku markaas uu gacantiisa idinku qaybiyo ayaanu ujeeddada hortahay tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo waqtigiisii isagoo hawlahaa welibana ka doorbiday intayna hawshaa socotee. Muhiimadda koowaad waxay horta bal ardayda buugtan lahayd aanu gaadhsiino iskuulka nooxya iskuulkii ugu horeeyey ee buug loo qaybiyey gobolka markaa Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxa mar labaad uga mahad celinaynaa buugta intaa leeg ee lacag 1 milyan wax ka badan ku kaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammaan buugta iyo qaybintoodaba isagu suurto geliyey. Isagana waan uga mahad celinaynaa ujeeddaduna ay tahay si tayada waxbarashada loogu dadaal lahaa, gaar ahaan dugsiyada dawliga oo arday kastoo maanta dugsi dawliga dhigto fasalka 8aad ilaa fasalka 1aad waxa diyaar u ah buugtii markaa manhajka ee wuxuu ka baran lahaa. Waana alxamdulillah awal buugtu lacag baahed, laakiin maanta waxaad ku helaysaa iyadii oo bilaasha. Intaasi kadib isaguna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Cismaan Jaamac Aadan, isagoona ka warbixiyay ujeeddada ay leedahay buugaagtan saaka ay qaybiyeen, isagoona halkaasi kala dardaarmay ardayda. Buugaaggan waxaa laydin siiyey in waxbarashadiina sare loogu qaado, in manhajka laydin dhammeeyo, in la tayeeyo waxbarashada iskuulada dawladdu ay leedahay 1,400,000 oo buug oo malaayiin lacagihii ay ku baxday ayaa madaxweynaha waddanku gartay in iskuulada loo iibiyo oo la siiyo, isagoo doonaya in waxbarashada waddanka sare loo qaado oo halkay maanta taagan tahay kor looga qaado, si aydan ugu baahan meel kale oo atagtaan ama tidhaahdaan waxbarashada halkan ma socoto, aydan odhane waxbarashada ugu sarreysa laydin siiyo. Taasina waxay idin tahay laydinku sida u dadaashaan iyo sida macallimiintiinu ay wax idin ku dhigto. Marka ugu horreysa idinka dadaalka laydinka rabaa, haddii aad dadaashaan oo macallinku arko in si wanaagsan wax u baranaysaan, isna qasab waxa ku ah inuu idin soo diyaariyo duruusta istaagshaan. Taasi waa mid. Talabaad, waxaanu idinku nimid inaanu idinku dhiirigelino waxbarashada. Waxbarashada ujeedday leedahay halkan waxaa u timaadeen oo laydin soo diray oo 7 sano iminka waxbaranayseen u imanayseen iskuulka, in caqliga inuu koro oo xagga maskaxda ka kortaan, in xagga jirka ka kortaan, in xagga ardayda iyo dadka isdhexgalkiisa ka kortaan, oo aad taqaanaan sida dadka loola macaamilo, sida loola socdo, sida loola sheekaysto, sida xumaanta iyo wanaagga loo sameeyo. Intaasoo idil waxaa suurageliya waxa weeyaan waxbarashada iskuulka u timaadeen. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga Star TV, Boorama.